Todoba ruux oo dalxiisayaal ah ayaa ku dhintay gobolka Sichuan kadib markii ay ku dhufteen daadad koonfur galbeed ee dalka Chiinaha maanta oo Arbaca ah, waxayna dhimashadu kor u dhaaftay 33 qof oo ku sugnaa caasimadda dalkaasi, halka 18 qofna weli la la'yahay. Waxay mas-uuliyiinta Chiinaha sheegeen in 7 ka mid ah 10 dalxiisayaal ay sawiro ka qaadeen meel u dhow webiga gobolka Sichuan markii ay la tageen daadad ka dhashay heerka biyaha oo sareeya. Maamulka ayaa intaa ku daray in ay soo baadigoobeen 4 qof oo kale, iyadoona kooxaha gurmadka ay wadaan baadigoobyada dad ka badbaaday daadadkaasi. Wargeyska dowladda China ee Daily ayaa sheegay in daadadku ay sababeen duufaano todobaadkii hore ku dhuftay gobolada bariga iyo waqooyiga ee Chiinaha. Waxaa xusid mudan in duufaantani ay China kaga timid dalka Filipiin, halkaasi oo ay ku dhinteen 19 qof iyo kuwo kale oo la la'yahay, waxayna geysatay khasaare aad u weyn, taasi oo keentay in mas-uuliyiinta China ay sameeyaan daad gureyn ballaaran sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Chiinaha. Bushra Cali Nadiir, CBA, Muqdisho.